madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ee safiirnimoka guddoomiyadan jiraha cusub ee dalka beljiumka uu soo magacaabay soomaaliya nicolos oo ah safiirka cusub oo maanta yimid muqdisho ayaa xarunta madaxtooyada waxaa warqadihiisa danjirnimo kaga guddoomay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo danjiraha ayaa muujiyey sida dowladdiisa ay uga go'an tahay inay soomaaliya ka caawiso meelo badan sidoo kale madaxweynaha soomaaliya ayaa safiirka la wadaagay halka ay marayso xaaladda soomaaliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya mukhtaar mahad daa'uud ayaa sheegay in inta badan wadamada yurub safaaradahooda ay ka furteen soomaaliya safiirka beljium oo ka guddoomay madaxweynaha uu ku guddoomay warqadihiisii aqoonsiga ee derjirnimo taa waxay muujinaysaa dowladda soomaaliya in ay dib ugu soo noqonayaan safaaradihii dhammaan adduunka ka jiray waxaan is leeyahay dowlad yar oo fara ku tirsi ah ee ka harsan yurub in aanu weli safaaradooda ayagana waddada ku soo jiraan waxaan is leeyahay horumar weyn oo soomaaliya horey u tallaabsatay inay tahay maxamed maxamed mustafa kalsan tv muqdisho